وعن أوناكسن داودي المانتين بكونسو دواد برنامج كاراو كوسابسان كولان أد بلادن أو لغوغبتي مانصور هوتيل إسلامر كان أي سوق من قابسي وسارد قرشين تي هورمرين تا قرنكا سومالي لان كولان كان أوتي ديدي سوها سيدي أي وسارد قرشين تي هورمرين تو وغسو بندق لحايد هايدا عالمي غاية كوا وداني غابا حيركا لغودا غايو ورد آن دولي غاحين إيه وبرلمانكا سومالي لان هورو وانسحيي si ay wax badan uga ogaadaan xurka iyo ahmiyadda xeerkaasi u leeyahay hadaba kulankan oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin iyo madax tiro badan ayaa waxa u dhacay sida tan Well ladies and gentlemen thank you for coming before I go into the NGO law which is the subject of our meeting today I would like to give you some sort of a background in every country normally we have three sectors We have the private sector, we have the public sector, and we have the not-for-profit sector. Now, in free market economies, the private sector is the dominant. It is the wealth-generating machine. The public sector is equally important. It's responsible for security, the rule of law, the provision of public services, and the development agenda. The not-for-profit sector supplements and complements both the private sector and the public sector. It fills the gaps where the market or the private sector has failed to reach and the government where it's unable to cover. In normal circumstances, the not-for-profit sector is smaller compared to the private and public sectors. But it's still significant. In the 90s, when I was working in that sector in the UK, it was a $17 billion industry. In Kenya today, I read that it accounts for 3% of the GDP. But in states in transit, like in Somaliland, or in failed states or fragile states, the not-for-profit sector assumes a greater significance. Now, every sector has laws by which it has to abide. In Somaliland, we have laws that govern and guide both the public sector and the private sector. We have administrative laws, a constitutional law, an electoral law, a criminal law, a tax law, a company law, an investment law, etc., etc. We have now over 100 international NGOs and over 1,800 local NGOs in our register, with a total budget that supposedly exceeds that of the government. But we haven't had an NGO law that governs that sector until now. Now, according to the Wikipedia, a law is a system of rules and guidelines, usually enforced through a set of institutions. The NGO law, the Somalian NGO law, is nothing more than that. It's just rules and guides. It's just a set of rules and guides for NGOs, national and international. Now, while the law itself, as a piece of legislation, is new, in fact, its spirit and text are not entirely new. It's very much based on the Memorandum of Understanding, which was hitherto signed by all international organizations with the Ministry of Planning, and it's also based on good international practice, which you're all familiar with. Now, the law consists of three parts. One part that governs international NGOs, another that deals with local NGOs, and another that provides guidance to the ministry. Today, we are here to launch the NGO law as it relates to the international and governmental organizations.
we will be launching another day, the section that has to do with local NGOs. Now, the purpose of the law is to ensure that aid is appropriate, effective, sustainable, and equitable. The law requires international NGOs to be credible, accountable, transparent, enabling, and law-abiding. Now, the intention is not to hinder or inconvenience the work of the international NGOs in any way or manner. On the contrary, is to provide clarity and responsibility on responsibility, obligations, and rights. As far as implementation details of any specific program or project are concerned, the letter of agreement with the line ministry will be the reference, the principal reference, as usual. Like all laws, the NGO law is not static. It's dynamic, it's in a process, subject to review in time, in tune with the times and needs. Now, in Britain, the Parliament has been making laws for 800 years. Over those 800 years, they have been amending, introducing, and even repealing laws. So the same will apply here. It doesn't mean that the law is set in stone and iron. We will be also taking this opportunity to introduce the data information system. Now, the information system is absolutely important for managing aid and development, for coordinating programs and avoiding waste, for accountability and transparency, and for monitoring and evaluation. All that's required is for every organization around here to input into the DAD system its plans and programs. It's simple and straightforward to use, as you will see in the presentation. But it's absolutely essential, as I said, and we expect every organization to use it. intaas ka dib daawadayaal kulankani waxa ay ka soo qayb galayaashu aragtidooda ka dhiibteen qodobada oo xeerkan ka kooban yahay iyadoo isla wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta khubarada ka socotaana faahfaahin ka bixiyeen qodobadaasi. I analyze the data and I find here, and I can show you, we find 20 INGOs get more than 50% of what they implement from here, from another INGO. And two of them get 100% of their budget from another NGO who is based here in Somalia. You see, we also find one UN and three INGOs. It went from UN, UNFF, or whatever it is, and it goes to another INGO, it went to another NGO, it went to KNGO, and it went to one law. So what I calculated that there is a cost from the beginning to the cost. It inflates 25%. So what the law is trying is to minimize the cost, but not to make any barrier. That is clearly says in the MOU that signed. When you come to the country and you sign, it clearly says that. Definitely by the donors, it is not directly given to the national
understand is once we establish also equally how the process system in Somaliland works, we will address those issues. The UN sector stole you as a donor for that particular humanitarian fund. Then we will be looking to what will be the application process from the land ministries and from INGOs working together to address those humanitarian crisis issues. Because at that time, the UN is not directly implementing it. They are a custodian of the donors' funds. Right. Just to ask one more clarification on this issue. You were saying that it's not very clear yet, we will decide on it later. Haddaba gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ujeeddada kulankani warbaahinta uga xog warramay. Xeerku wuxuu leeyahay dhowr qaybood. Qayb waxay khusaysaa hay'adaha samafalka ee wadaniga, qaybna waxay khusaysaa hay'adaha samafalka ee caalamiga. Maanta qaybta aynu soo bandhignay waxay ahayd qaybta khusaysa hay'adaha samafalka ee caalamiga. Xeerku wuxuu qeexayaa hay'adda caalamiga markay timaado siday isu diiwaan gelinayso iyo siday ula shaqaynayso hay'adaha ay la shaqayso, amba wasaaradaha ahaadaan amba ha ahaadaan hay'adaha samafalka ee wadaniga. Wuxuu kaloo xeerku qeexayaa siday uga soo warbixinayaan, marka hore siday qorshahooda wuxuu yahay, marka dambena siday uga soo warbixinayaan maxaa idhaahdaa mashaariicda ay fuliyeen. Wuxuu xeerku ka dalbanayaa hay'adaha samafalka ee caalamiga wixii mashaariic ay ka fuliyaan in si buuxda ay uga soo warbixiyaan haddii mashruucu uu dhammaadana, iyadoo laftigeeda ku-xeerku wuxuu dhigayaa qaabkii iyo jidkii la raaci lahaa, oo ah matalan haddii uu mashruucu dhammaado oo halkaa uu isku taagayo inay ku wareejiyaan wixii qalaba ambaagab uu leeyahay ciddii marka ay la shaqaynayaan ee wasaarad oo kalaa, in haddii ay doonayaan inay sii wadaan oo mashruuc kalo ka daba joogo islaam mataqaana qaybtaas ay doonay sii wadaan inay kala heshiiyaan maxaan idhahdaa ee wasaaradda iyo ciddii kale khusayso adeegsiga cagabka iyo qalabka mashruucii hore. Marka runtii ujeeddadiisa nuxurkadan soo duuduuban waxa weeye in marka hore la dhiirigeliyo hay-adaha samafalka caalamigu inay la shaqeeyaan, wada shaqeyn ay la yeeshaan hay-adaha samafalka ee wadaniga, isla markaana in wax laaliyo wixii hawlo ay wadanka ay ka qabanayaan ay ka xisaab celiyaan oo ka warbixiyaan si loo xaqiijiyo wax walba sidii loogu talagalay u dhaceen. Dhinaca kale waxaa jirta in qodobka 15-aad oo kale uu yahay qodobka ugu badan ee dooda ka taagnayd oo hay-adaha qaramada midoobay gaar ahaan oo kale iyo hay-adaha kale caalamiga ahiba ay ka hadlayeen. Qodobkan waa maxay dooda waxa xasaasiyadda gaarka u yeelay? Qodobku wuxuu odhanayaa hay-adaha samafalka ee caalamiga ee wadanka ka shaqeeya lacag kama raadin karaan hay-ad kale oo samafal oo wadanka joogta oo maxaan idhaahdaa iyadu ah fuliye. Taas waxaa looga jeedaa si runtii loo ilaaliyo amba laysu hortaago in mashruuc keliya dhowr hay-adood oo caalami oo wadanka jooga isaga dambeeyaan, oo markaa lacagtii loogu talagalay mashruuc uu ku dhammaado maamul. Taasi weyn runtii waxaa looga jeedaa, laakiin hay-ad caalami oo wadanka joogta way u furan tahay inay lacag ka raadiso deeqbixiyayaasha wadanka dibaddiisa amba wadanka gudihiisaba. Waxaan doonayna dhiirigelino haddii hay-ad fulineed oo caalami oo wadanka joogta ay deeq hesho, ay doonayso inay cid kale u sii dhiibto in hawshii ay u fuliso inay adeegsato hay-adaha samafalka ee wadaniga halkii ka adeegsan lahayd hay-ad samafal oo caalami oo kale. Su-aasha ugu dambeysa dhinacayga, udhida waxaan arkay Mark Bowden iyo midowga Yurub iyo Sweden iyo waraaqay ku saxiixiyeen oo iyana cabasho ma ahayd oo ay xukuumadda Soomaaliland usoo direen. Nuxurka waraaqadaas maxaa xambaarsanaa? Warqaddaas runteeda laftigeedu waxun bay ka turjumaysay inteeda badan qodobkaas ay ka turjumaysay ah in la caddeeyo xeerka qeexaya hay-adaha samafalka ee caalamka wadanka jooga ciday lacag ka raadin karaan amba ka fandaris garayn karaan. Kaa weye runtii konseenkooda ugu weyn iyada laftigeeda mataana waxay ay ka muujiyeen konseen xeerka odhanaya qodobada odhanaya waa in shaqada hay-adaha samafalka ee caalamka iyo UN-ka waa ay qabanayaan wadanka ka qabanayaan uu ahaado mid waafaqsan qorshaha qaranka.
ان كالرتي سرنتي ان وحي كموجين ولا ان مركا قد ودان ايا دي قرشي قرنكم مي ان حد وقت كان حاضر كا قرشي قرن او دمهستيرن مليهن لكن هاوشا والا ودا ولو دخجرا ان شاء الله باذن الله الكريم بش سو سوتا ايانو كرجوين انو دمادو marka qorshaha qaranka ayaa noqonaya meesha cid waliba ay ka bilaabayso hawsha wadanka ay ka hayso laakiin ururada dawliga ee guduhu ma leeyihiin awood ay ku fuliyaan mashruucyada qaramada midoobay ama hay'aan si kacabanayaan leeyihiin in qaar kood xirfad ama warbixin ma laha sida ay donors ka duniyaan oo kale ee heedaas samafalka ee wadaniga wax walba way isugu jiraan waxay isugu jiraan kuwa caalami ah ama taqaan ka shaqeeya wadamo kale kuwa ka shaqeeya gobolada oo dhan wadanka kuwa ka shaqeeya gobol kaliya kuwa tamartoodu hooseeyso iyo kuwa tamartoodu sareeyso en laakiin waxa xaqiiqa in heedaha samafalka ee wadaniga ee tamartoodu heer caalami ah ay joogtaa in aad iyo aad inoo yiriin maray hada rutiinisa ahaato 20 sano ka badi waan arinka dunyadu bedelo waxaan doonayaa heedaha samafalka ee caalamka iyo UN-ka in ay maxaan idhaahday taageeraan oo tamareeyaan heedaha samafalka ee wadaniga تاهير كما حيد احدايين وزارده marka la shaqeynayso wayn een mashruuca ay kala shaqeynayso wasaaradu waa haado mid waafaqsan baahida iyo waxyaabaha umudan wasaaradu isaas waxa xirkoonaya dabana wayn een hay'addu markay dhaqan geliso mashruucaas marka damana ka soo warbixiso soo xaqiijiso mashruucaas uu noqday mid sidii loogu talagalay u dhacay een waxaan runtii waxaan jeeyay wax ilaan ka jiraahdo een hawlaha hay'adaha samafalka ay ka qabtaan wadanka een way jiraan waxyaabo fara badan oo runtii qiimo leh oo heeduhu ay ka qabtaan wadanka marka ugu horeysa oo gudigoodba ma aha hawshoodu ama shaqadoodu kuma eka seminar kuma eka een iskuuladeena in badan iyaga cunto siiya cusbitaaladeena in badan iyaga cusma siiya iyaga cunto siiya een iskuuladeega ay noo dhisa hadii aad runtii aad firsto runtii waxaanu ku dowlad ahaan budget inoo gaaroon iskuula ku dhisan iyo cusbitaal ku dhisan ma lihin MCH-da iyaga inta badan inoo dhisay een hawlo fara badan oo xagga tababarada way naga caawiyaan xagga qalabka way naga caawiyaan marka runtii hawlo fara badan waxyaabo fara badan oo qiimo leh oo ay noo qabtaan way jiraan waxa jira dareenka ah in hanti badan ay ku lunto runtii seminaaro iyo falal kale oo marka dambe runtii aan la taaban karin oo qiimo la taaban karaan lahayn taa waxaan raacayna jecel runtii inaannu bedelo iyadoo aan imcinaheedu ahayn seminaarku qiimo ma laha seminaarku dhe waa tababar qiimo leeyahay laakiin runtii waxaan jecel lahay in hadda wixii ka dambeeya uu falkiyo mashruucda ay u bataan kuwa horumarineed inuu hadda face ka seen gaarnay horumarkeenu gaarnay marxaladda horumarkeenu gaarnay waxaan doonayaa heedaas ama falkiyo caalamka inay naga caawiyaan dhinaca horumarka taasan runtii jecel inaan culayska saaro ee wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland Dr. Saad Cali Shirin su'aashan ku diinay aniga waxa weeye marka laga hadlayo abaarihii dalka ka dhacay iyo gurmadkii lagu jiray dadkii abaaruhu ee ku sanata baxay dadkii abaaruhu ay saameeyeen waxa jilayay dhareelo isu soo taray oo gaadhay heer mas'uuliyiinta qaranka oo kuugu sarsareey oo kowkay madaxweynaha ku heeyay Soomaaliland ay hay'adaha caalamiga ku dhaliileen doorkii ay ku lahaayeen ee gurmadkii lagu jiray dadkii abaaruhu saameeyeen arintaasi waa arin soo noqnoqotay in badan ee ka xukumad ahaan maxay di ka meel yaalla horta alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala isagoon baawn runtii aan inaga qaadi kara abaaraha iyo biyalaantii ee alxamdulillaahi roobkii markii loo daayay waxa ilaahay wuxuu ma hadii markii uu horeeyay ee way jirtay dhaliilo loo soo jeediyay in hay'adaha caalamku inaanay ka qaadan kaalintii looga baahnaa ee abaartii maxay raadahay inay soo martay baanay markay ku habsatay gobolada badidooda khaasatan gobolada maxay raadahay bariga ee hasee shay gacan wax waa ka geystay laakiin runtii waxa ka badnaa dadaalka dadka ay ka geysteen baad iyo aad uga badnaa een intii aynu ka fariinay inaku runtii kamaynaan helin laakiin waxayna muhiim ah in la xaqiiqsado had iyo jeer nidaamkan heedaha caalamka khaasatan kuwa UN-tu aad iyo aad buu u gaabiyaa waxa taa waxa maanta ku ballan qaadan waqti badan buu qabtaa
وحاسي لو بهاي إنك يجوا بينو إسكاك عشانه سيدي أنا كتلا جل أسمى سن لهي أبارهن سن ضل بينو أقصان غناية زي مروح نقول لهاي أبارتو ويسون غناية ما أنت سن لكن أبار بهاي كل دمنا ويمنا إسا ويسون غنغدان هذه يشر وحاسي سنة دي ودم بيسنة دي يرمي ويان أنت بدن بيا دام سيان كله وحنو بهن هذا حلي كان روب كوداي سيدي بيها إنه وقف في هذا السن لهين إنه وقف هذا السن لهين سين وقف في هذا السن لهين ما أنت أباري يبي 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 اعتماد بركا أرن كوحك قبشة ده أبارها هنتي وارن قرنهان يقوم يدهان يعلم كي أنتي سكربي ويا لسه إنه ما تغنى وحقا قبل إنه قتل جلاي